sidoo kale waxaa mahadsan xubnaha madashanka kulansan dhammaantiin, waa idin salaamayaa, duhur wanaagsan. Marka laga hadlayo saxafiga, waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay nolosha, wuxuu muhiim u yahay bulshada, wuxuu muhiim u yahay qarannimada. Saxafiga dadku xiriiriyaa, dadkii dowladdana waa xiriiriyaa, dhacdooyinku soo tabiyaa, aqoon buu soo kordhiyaa, madadaalana waa sameeyaa. Marka ahmiyaddaas weyn waxaad ogtihiin, xataa qaybo kala duwan oo journalismka maanta uu leeyahay, ama investigative ha ahaado ama developmental ha ahaado, horumarka bulshooyinka ku qaataa, wuxuu ka qaataa inuu baaritaan ku sameeyo dhacdooyinka aan aad loo arkin. Dhinaca kalena saxaafadda ama saxafiga naftiisa waa mindi laba af leh, sida dhanka wanaagga uga shaqeeyo ayuu dhanka kalena dhibaatada uga shaqeyn karaa. Genocide-kii ka dhacay Rwanda waad ogtihiin, dowrkii saxafiyiinta qaarkood ay ku lahaayeen, kulligood maaha, qaarkood ay ku lahaayeen. Saxafiga marka laga hadlayo dhaqan ahaan waa birmigeydo, dilkiisa ma banaana. Maxaad saas u leedahay dhaqankii hore saxaafad miyaan qabnay? Ahaa, dadka gabi ayaa saxaafadda noo matalaayay, gabyaagana lama dilo. Waa dhaqan aad u baahsan. Ninka gabyaaga wuxuu cabiraa dareenka dadka, wuxuu xiriiraya bulshada, wuxuu tilmaamaa wanaagga, wuxuu tilmaamaa xumaanta. Gabayada qaybo ka mid ah fidnay ka taliyaan iyo dhibaato. Marka dhinac wanaagsan suu gabayga u lahaa, dhinac xunna u lahaa saxaafaddana, dhinac wanaagsanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay. Xadiid waxaa jira rasuulka sallallahu calayhi wasallam laga soo wariyay, Bukhaari uu sheegay, inna min albayaani la sixraa. Bayaanka waa fasaaxada oo dadka afqabeenka ay hadalkooda, waa nooc sixir ka mid ah. Qofkay soo jiidanayaan, haddii rabaan dhanka wanaagga u jiidayaan, qofkaas qof wanaagsan oo wax wanaagsan qabanaya noqonaya. Haddii kalena dhanka xumaanta intay u jiidaan, ayuu xumaan iyo burbur ka shaqaynayaa. Marka mas-uuliyadda saxafiyiinta saaran waxay tahay, haddii la rabo qoriga in la aamusiyo, Soomaaliya nabad ay noqoto, Afrika nabad ay noqoto, adduunka uu nabad noqdo, adinka ayaa lafdhabar u ah. Wadankan waa wadankiinnii, badankiin waxaad dhalateen intii lagu jiray dagaalada sokeeyaad dhalateen, waad ogtihiin duruufta adag wadanka u marayo. Qofka Soomaaliga shalay waa la dilaayay, maantana waa la dilayaa, laakiin qofka dilaya ma garanayo waxa uu dilayaa qofka Soomaaliga. Qofka Soomaaliga wuxuu xaq u leeyahay dowlad macno leh oo adeegiisa, badqabkiisa, horumarkiisa, danihiisa uu ilaalisa. Sida adduunkaba dadka ay ugu nool yihiin xasilooni iyo horumar ayuu xaq u leeyahay. Maxaa looga hortaagan yahay? Cadaw waa naga hortaagan yahay waaye. Maxay noo dilayaan oo noo dhibaateynayaan oo nabad iyo horumar aan uga laanahay? Waxaan rajaynayaa dowrkiina meeshan aad buu muhiim u yahay. Marka laga hadlayo wada shaqeyn inay jirto dhanka dowladda, dhanka bulshada iyo adinka, waxaad ka wada shaqeyn kartaan dadka dowladnimadeenna diidan, xasiloonadeenna diidan, qaranimadeenna diidan, inaan hore u socono diidan, sida nabadda ah oo horumarka loo sharafta loo adduunka loogu nala inaan dadka diidan. Waad ka shaqeyn kartaan inaad iftiimisaan qaladaadka ay leeyihiin, waxaad ka shaqeyn kartaan inaad bartaan, u tilmaantaan wadada saxda inaysan ahayn wax ay sameynayaan. Ficilada ay sameynayaan oo xunxun waa inaan la buunboonin. Waa in Soomaalida marka la fiiriyo, ama shacab ha ahaato ama dowlad ha ahaato, dhinacyo tira badan oo aad u wanaagsan ayay leedahay. Laakiin waxaad u malaysaa, waxaan u samaysannahay Soomaali haddaan nahay mucaarad, dowladnimada xoogaa waa ku rafaadnay, maadaama aan ku rafaadnayna baabarka waana dhibayaa. Saas daraaddeed waxaan rabnaa markii dowladda ay wax samayso, haddii wax qalad yar ay gashan in la bumbuniyo, wanaag weyn hadday samaysan aad inaan loo sheegin. Marka bal dib dhinacaas ha looga fikiro, waxqabadka bulshadan ha lasoo bandhigo dhanka wanaagsan, waxqabadka dowladdan dhanka wanaagsan lasoo bandhigo. Taas macnaheeda maaha dhaliilaha ha laga tago. Saxaafaddu waxay u taagan tahay inay iftiimiso qaladka si loo saxo, ee maaha inay bumbuniso qaladka si fidna ay u dhacdo. Salaan Carabi waa gabaydiisa xagabayd waxaa ku jira ka mid ah, ee afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jare. Marka qalinka waxa aad qoraysid iyo warka aad tabinaysid wuxuu la mid yahay mindi ama qori aad dadku dilaysid la mid yahay. Warkaad qortad ama aad tabinaysid, marka qaarkood waxaa laga yaabaa dagaalo inay ka dhashaan.
oo dad inku baaba'aan. Qofkii warkaas tabiyaha ogaado ama qoray dhibka meeshaas ka dhacay waxba ku leeyahay. Adduunkan waxba ku leeyahay, aakhiradan waxba ku leeyahay. Marka qofka saxaafiga waa inuu dareemaa inuu mas-uul yahay. Mas-uuliyaddiisa sharciga hortiisana ay tahay mid un la isku xisaabinayo. Haddii maalinka qiyaamada la tagana Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u xisaabinayana xisaabtaas waa jiraysaa. Badbaadadiina iyo xoriyadiina in qofka uu sheego wuxuu aaminsan yahay freedom of expression iyo saxaafada inay xor tahay dastuurkeena ku qoran tahay gorgortan ma leh. Qofka saxaafiga wuxuu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa cabiro. Qofka muwaadinka Soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay dareenkiisa inuu cabiro. Laakiin waxaa la rabaa cabiritaankaas xuduudda mas-uuliyadda inaysan dhaafin. Qofka xaq uu leeyahay waajibna waa saaran yahay. Markasta oo aan rabno inaan guuleysano waa inaan isu dheelitirno xuquuqdeenna wixii aan rabno inaan cabirno, dhinaca kalena aan qaadano waajibkeena ah waddankeena iyo dadkeena dhibaato inaan u geysanin. Marka waa idinku hambalyeynayaa, muhiim ayaad u tihiin nolosha, muhiim ayaad u tihiin dowladnimada, adinka naftiina power ah, fourth power aad tihiin. Awooddiina saddaad si positive u adeegsataan waa horumar iyo wanaaga la gaarayaa. Anoo ku hadlaya wasaaradda amniga iyo waxaan aad idinkugu caddaynayaa in aad looga dadaali doono qof kasta Soomaalida muwaadin ah inuu si badqaba gurigiisana uga soo tooso, shaqadiisana si badqaba u aado, danihiisana si badqaba u maareeyo. Laakiin badqabkaas iyada ah waa dadaal ay tahay in dhinacyo badan uu ka yimaado. Aan iska kaashanno qofka muwaadinka ah. Waxa ugu muhiimsan u baahan yahay waa inuu habeenkiina nabad ku baryo, subxiina hawshiisa nabad ku aado, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala asaga jirkiisa uu siiyo. Marka nolosha Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa hibeeyey, Ilaahay unbaana qaadi kara. Qofkii ku xadgudba nolosha qofka biniaadamka ama saxafiyaada ama yuu ahaanna waa dambiile. Marka wixii dhaca waa in laga wada shaqeeyo dowladda iyo shacabka iyo saxaafadaba ay ka wada shaqeeyaan sidii wada sharci ah loo marsiin lahaa. Marka saxafiyiinta waxay leeyihiin xuquuq dastuuri ah, waxay leeyihiin xuquuq qaanuunka u cabiraayo, waxay leeyihiin xuquuq akhlaaqi ah, taariikhda dhaqanka iyo diintaba. Intaba qofka muwaadinka iyo qofka saxafiga gaar ahaan waxay siinayaan xuquuqdiisa inaan lagu xadgudbi karin. Dhanka kalena saxaafadda waxaa laga rabaa inay ayadana xuduuddeeda ay ilaaliso si xuduudaha aysan iskugu furmino dhibaato halkaas aysan uga imaanin. Marka aan ka wada shaqeyno waddankeena soo nabad ku noqon lahaa, sidii dowladnima oo hana qaadi lahayd, wixii dhibaato nagu wada ah aan wada tilmaano, wixii wanaag noo wada ahna aan kor u qaadno. Mar kale waa idin hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa talooyin dhaxalgal ah inay kasoo baxaan halkan. Talooyinkaas annaga waxaan diyaar u nahay qaybta nagaga aadan inaan ka qaadano. Waa mahadsan tihiin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.